kulanti wanaagsan oo waxaan daawaday meel kastoo dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan aanu ku eegi doono nolosha da'yarta soomaaliyeed ee dalkan ingiriiska iyo dunida daafaheedaba ku nool. Inta badan waxaan maqalnaa da'yar soomaaliyeed oo dhibaato loo geystay ama ayagu dhibaato isu geystay, laakiin waxaa jira intaa in ka fara badan oo dadaal fara badan ugu jirta si ay sumcadda ummadda soomaaliyeed dhaawaca gaaray oga masaxi lahaayeen weji qurux badan oo ummadda soomaaliyeed u qalmana ay dunida oga iibin lahaayeen. Sidaa awgeed ayaan caawa t v-ga universal qaybtiisa barnaamijka arrimaha bulshada waxaanu kusoo casunay nin dhallinyara oo isagu dadaal fara badan ugu jiray muddo fara badan sidii sawir fiican ummadda soomaaliyeed uu uga gudbin lahaa isagoo isticmaalaya miidiyaha qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan baraha bulshada ee dadku ay ku kulanto, hadday ahaan lahayd youtube-ka iyo hadday ahaan lahayd qaybaha kaleba. filimaan kala duwan ayuu kusoo bandhigay goobo kala duwan oo markaa ka turjumaya nolosha xaqiiqada ee dadka soomaaliyeed iyo sidii looga hortegi lahaa wixii dhibaataa wanaagga ummadda soomaaliyeed loo soo bandhigi lahaa. waxa uu sameeyaa filimaanta oo filim maker weeyaan, haddaan si kale u dhaho documentaryal kala duwan ayuu sameeyaa, youtube-kana howl weyn ayuu ka hayaa kumanaan kun oo ummad soomaaliyeed ayaa ku xiran barnaamijyo kookooban oo mararka qaarkood majaajilla ku jirto, laakiin majaajilladaas darsiyo qurux badan ay ku jiraan oo wax laga baran karo. marka entertainment keliya maahan, is also informative oo dadkii information wanaagsan siinaya say wax u helaan. sidaa awgeed ayaan caawa t v-ga universal waxaanu kusoo casunay liibaan cagmadhiga oo aada si fiican u taqaanaan, wariyaha weyn ee t v-ga universal, wiilkiisa iyo weliba walaashay marna dumaashaday hodan ay dhaleen oo halkan isagu nala jooga oo howlo fara badan oo kala duwan haya. filimaan uu soo bandhigay ayaa waxaa xataa ka qayb qaatay dalka Mareykanka lagu soo bandhigay si filimkaas markaas isagu uu sameeyey directorka uu ka ahaa uuna markaas isagu laftigiisu qayb ka ahaa ayaa lagu soo bandhigay, lagu soo qaatay filimkiisa qayb ka mid oon caawa idin tusi doono. waxaad kaloo barnaamijkan ku daawan doontaa nin dhallinyaraa uu kula kulmay liibaan sacuudiga xilli uu cumro u joogay oo arrin tahriibka iyo wax ku saabsan ka hadlaysa, iyo nin dhallinyaraa oo duruufa ay haystaan oo aada barnaamijkiisa caawa halkan ku daawan doontaan. sidoo kale waxaanu idiin haynaa arrimo kale oanu jecelnahay inaad dib ka daawataan, saddex videoyaal oo gaagaaban oo aanu jecelnahay inaad nala daawataan. ka hor waxaan jeclahay marka hore liibaan cagmadhiga inaan halkan kusoo dhaweeyo t v-ga universal. liibaan aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaad barnaamijka nagala soo qeyb qaadatid. soo dhawo marka hore. maasha allah, aad iyo aad baa u dhowahay. asalaamu calaykum. calaykum salaam waraxmatullah. haddaad nasiisid macluumaad guud, maxaad qabanaysay waayahan dambe markaad jaamacadda ka qalin jabisay kadib? sax, maasha allah. markaa jaamacadda qalin jabiyey kadib waxaa bilaabay shaqo badan oo ku saabsan shaqooyinka oo film makingka ku saabsan. documentary baa bilaabay oo tahriibka ku saabsan. waxaana dabagalay film oo mostly oo target garenaya audiences oo international community-ga ah. waxaa jeclaaday inaa luuqadda soomaaliga iyo luuqadda ingiriiska iyo dhaqanka soomaaliga iyo dhaqanka ingiriiska inaa xoogaa soo bandhigo si ee iskuwada noolaa karaan oo balance ah. aniga waxaa ku dhashay dalkii soomaaliya muqdisho, af soomaali waa aqaana alxamdulillah, laakiin wax badan waa jeclaa lahay inaad naxwaha iyo soomaaliga barto. maana englishna waa aqaanaa, so I speak english very well and I've learnt and I've been educated here in england as well. so it's important for me to have a balance. waxaa waaye taas mid aniga igu tahay sharaf inaad dhuuqadeeda soomaaliga iyo dhaqankeyga soomaaliga inaad tuso adduunka, especially in the filmmaking world. okay, maxaa markii hore kugu dhaliyey in aad filimaantan gaagaaban samaysid oo dhaqanka soomaaliya suuban aa kusoo bandhigtid? fikrada ay kaaga timid? first fikrada waxay kaga timid markaa jaamacadda qalin jabiyey in filmmaking, I was the only somali person in my class, masha allah. taasna waxay ahayd wax oo wanaagsan because waxaa tusi karay dadka kale oo soomaali ahayn dadka soomaalida waxay samayn karaan, siday u dhaqmi karaan, dhaqankoodu siduu yahay, gabiga wuxuu ku saabsan yahay. so ayaka waxay waani u noqotay, anigana waxay ii noqotay fursad aa ku barto dhaqankayga a little bit better. so filimaantan aan sameeyey, hadda filin aan sameeyey 2014-kii oo ku saabsanaay the audition, somali essences aa ku dhex jiray. so taas waxaa isdhahaya dadka soomaalida ay ku jecel yihiin because filimaanteeda waxa waaye filimo oona ahayn leh soomaali balaakiin also international community-ga u muuqda. waa gartay filinkaas marka waxaa lagu soo bandhigay Mareykanka, sax, New York.
LA, LA, Los LA. Angeles. New York was isku dayay inaa uu iibiyo 2014-kii. Ilaahay ima kasin inaa helo, way iga diideen. And then laba sano kadib waa soo wacay, alxamdulillah. And then waxaa qaatay Los Angeles at the DTLA Film Festival. Marka filmkaas muxuu ku saabsanaa? Filmka wuxuu ku saabsanaa labo waxa waaye dhalinyaro, wiil iyo gabar oo madow ah. Aniga I played the part of the boy, Somali ah. Labadooda oo isku dayayaan inay ka qayb galaan this big Hollywood lifestyle. Ayakana u arkayaan dhibaato badan inay ku kulmaan markii ay isku dayayaan inay gaaraan heerkan sare oo Hollywood ah. So filmkii markii ay arkeen kuwan isdahayo Los Angeles, waxay arkeen inaa Soomaali ahay, waxayna igu qaateen because inaa Soomaali ahay. Because I was part of the 7 enemy nations oo kusoo horjeedo Donald Trump markii uu isku dayay dadkii in soo wadankooda soo gelin. Aniga liyo doortay filmkayga in lasoo bandhigo in LA. So alxamdulillah taasna fursad wanaagsan ay ahayd. Waa gartay nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo Muslim ah inuu halkaas gaaro oo filmaanta sameeyo, filmkiisii lagu soo bandhigo bandhigaas weyna filmaanta, arrin sahlan maahan. Dad badan oo ajnabi isku daya oo cadaan ah oo intooda badan filmaanta sameeya Hollywood ku waa naqaana inta badan cadaan ba u badan, sidee bay kugu suurtagashay baa isleeda ama maxaa lagaagaga doortay dadkii kale oo auditionka kasoo qayb galay ama bandhiga? I took kursi. No, wallahi warun, because markii aad first of all qalin jibinaya jaamacadda aad ka baxay, waxay ahayd jaamacad film school ah. So dadka dan oo Soomaali ah mise diinta ku xiran markaa film la galaayo waxaa la dhahayo nin hoy cudbilayso dunyadan adduunya ha israacsiinin, dadkan Hollywood Hollywood glamour glamour MTV uma baahnid. So inaa isxijaabo waaye bini aadan ahay, laakiin osoon inaa ogaado waayo qofka ahay. So wallahi duco waxaa ku kacay alxamdulillah. Ilaahay ha sax, alxamdulillah. Waxaan daawadayaal idiin soo xusoodaynaa muuqaalka koowaad oo aanu jecelnahay, filmkii lagu soo bandhigay Los Angeles, liibaan uu actorkana ka ahaa ama atooraha isla markaantaasna isagu uu filmka sameeyey oo isagu soo saaray. Daawasho waxaa Yes, flame showed the way to my own success. God bless, no blame. Gotta play the game, everybody's in it. Gotta navigate, gotta propagate. Freedom on every each step. Gotta watch your great intent. It's a power of years of smooth. That's why I'm counting my money, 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 money. I had a dream yesterday, I was an alligator flying above the city. I feel amazing, I think it's raining golden, so I am settling on the silver cloud and observing. Liban qayb taas waxay ahayd qayb filmka ka mid ah oo kooban, maxay ka hadlaysaa? Mashallah, filmka hortaba waxa waaye filin oo arrimo culus ka hadlaya oo ka hadlaya abuse, abuse oo psychological abuse ah, abuse oo maskaxiyan ah, iyo abuse oo lacag ah. So dadkan oo isku dayaya inay hormaraan Hollywood meel ka hor gaaraan wax badan laaluush, wax badan oo looga qaadana naftooda, noloshooda iyo dhaqankooda iyo diintooda. So arrimahaasi ay ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa as well qofkii bini aadanka hadduu dhaho hamiyaa leeyahay, waxaana rabaa heerkee la gaari kartaa hamigaas. You know, so taas waxa waaye dhibaato culus oo dad badan adduunka dan wada haysato, inuu qofka is-ogaa karo when is enough. So filmka taasi ka hadlaysaa. Marka markaad filmaantii sameynaysay, haddaan hadalkaaga fahmaysa, adoon dhaqankaagii iyo diintaadii ka teginin baad meel kale gaari karta. Sax. Oo aadan naftaada gabaynin. Sax. Waa gartay, laakiin waxaad qabanaysay aad soo bandhigaysay. Of course. Waa gartay. Laga yaabaa filmaantaan oo kale oo waaweyn inaad soo bandhigtid oo TV-yada horan sinimooyinka waaweyn laga daawado. Yes, insha allah. Horta waa aad iyo aad u jeclahay distributionkeyga inaa sii weyneeyo, festivals la aanu ku ekaanin, laakiin insha allah taas waxa wax inaa ka waana qaatay tahay. Lawyers badan ay u baahan tahay, a lot of paperwork bay u baahan tahay, because waxaa lagu jira hadda 2018, businesska way isbedeleen, digital media has taken over masha allah, and also fursad badan ay u noqotay dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo karti badan leh oo rabaan inay magacooda iyo muuqaalkooda meel weyn iska soo saaraan, inay easy u noqoto inay iska soo saaraan. So taas waxay u baahan tahay inaa ka waan qaato, aanu ku hor ordin, taasna dad badan oo igu weyn la sheekaysto insha allah. Waalidku inuu ilmihiisu waxa uu jecel yahay oon xumaan ahayn inuu ku dhiirageliyo oo ku garab istaago oo aan la oranin qof walbo anagu saan rabo noqo,
loo daayo daayartu waxay rabaan inay sameeyaan wanaagsan. Qayb intee le'eg bay ka ciyaari kartaa taageerada aad ka haysatid waalidka? Hortaba maasha allah meeshan waxaa kusoo gaaray alxamdulilah ilaahay koor waxawaaye waalidkay waalidkayda aysan taageeri lahayn aysan ipushkare lahayn aysan support kare lahayn walahi been kuma sheegay allahu aclam inaan hadda koor fadhi lahay inaan saan kula hadli lahay so alxamdulilah taas fursada ii tahay alxamdulilah ilaahay ku shukrinaa waalidiin badan inay ka waana qaataan dhalinyaradooda inay la sheekaystaan inay weydiiyaan maxay jecel yihiin ayaka inay bartaan maxay jecel yihiin inay adduunka kusoo bandhigaan ee adduunkan u caawiyaan waalidka waxay arkaya markaas cunugii inuu isfuro oo si fiican u hadlo oo naftiisii noloshiisa uga sheekeey iyo siduu uu koor horumar ku gaari lahay taasna waa wax wanaagsan waa gartay liban kusoo noqonayaa waxbarasho iyo horumar marka laga hadlo dugsiga weyn i t-ga ayaa waxa uu yahay macalin cabdalla wado ee global net ayaa waxuu yahay mid isagu da'yar iyo dad waaweyn oo farabadan soo saaray aanu jeclaa inaan idin wadaagno macluumaadkiisa haddii aad joonaysaan inaad maadada i t wax ka barataan daawasho wacan When I met the man straight away, I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament. Global Net aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay. In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Alan and the students at Global Net. Qofkii la yaab ula noqon sima kuu laho delivery iyo self-employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo weligaa lagama walwalo qofaa diinta alislaamka inaad muujiso ha ka cabsanin ilaahay wuxuu kuu karto waa helaysaa that one year less than a year I studied here in Global Net was 10 times better than in awarded at university hagaag taas waxay ahayd xayeysiinta Global Net oo iyadu ah dugsi muddo 17 ilaa 18 sano dadka soomaaliyeed ka caawinaysay u baran lahaayeen maadada IT-ga sal filin ku arkiseena dad fara badan oo iyagu markaa aqoon leh oo xafiisyada ugu waaweyn ee dalkan Ingiriiska ka shaqeeyay inuu soo saaray Maalin Cabdalla oo Global Net isagoo ka ah agaasimaha guud waa ku mahadsan yahay dib baan kugu soo celin doonaa dadkii ay seegtay xayeysiintaas liban haddaa dib kugu soo noqdo magacaaga dhabta markii liban laga soo tago magac kale oo aan leedahay jirto oo dadku aad kugu yaqaanaan muxuu yahay suusa kugu baxay Zack Salad hi yes so yes Zack Salad saasaa lagu yaqaana that's the name yeah sababtu waa baxay jaamacad again film school I went to Ravensbourne which is an institute that's very big David Bowie went there Stella McCartney went there and so when I went to my enrollment day I met with a film director wuxuu nu yiri niho kartiya leedahay I like you Zack Salad is the name I was like what do you mean Zack Salad is the name and then sheekha kale uu dirin okay iska socda and then afterwards after a few lectures waxa aadnay Cannes film festival oo ku yaalo the south of France in Nice and markii uu ibaray the other producers other directors everybody was quick with Zack Salad Zack Salad Zack Salad so the name xiri dhawaaqi bay leedahay inaa u sheegay ahayd diibaan cagma dhigaali dhahaa markaas uu dhiirahay dhawaaq fiicanaysa but yeah that's what they yeah saas magaca kugu baxa ha saxda magaca masha allah then stuck then trademark and masha allah waay kara marka dadka youtube kaga socda ka kala socda iyo filmaantii taas ku yaqaan yes Zack Salad iyo qaan waxaan kaloo haynaa video waxa tirtay Umra Saudi go tirtay yes nin dhalinyara la kulantay arintaa la kulankiisa say u dhacday well masha allah Umra fursad wanaagsan ku helay Furqaan israacni masha allah amazing organization and waxay ahayd fursad wanaagsan because waxaa u sheegay the social media team oo idaawato amin Umra
hadda joogtiin let's say hello as salaano waxa jooga madina so wiil ala soo xariiray salaada kadib as meet greenay at the prophet masjid kisa ma sha Allah and then wow the sheikh has said and wuxuu igala hadlay noloshiisa iyo meesha uu ku soo koray not everything wuxuu sheegay inuu ku soo koray Saudi Arabia uu ku dhashay waalidkiis reer hageysa ahaayeen inuu sharci u sin haysinin asiyan wax la dhaho iqaama oo sanad kasta inuu tago way uu isku soo register gareeyo so taas dibaatay wuxuu ugu noqotay inuu shaqo ku helo dibaaqay wuxuu dibaatay wuxuu ku noqotay passion kiisa oo ah kubada cagta inuu u diidan idahan markuu heer sare ka gaarobo oo anaka number represent great cricket because Saudi ma tihid Saudi duu sin ahayn oo isku dhashay xataa sin ahayn maxaa ahay not us so taas dibaatay uu noqotay wiilkan waa wiil dhalinyaro ama shaqarti wanaagsan ah oo marka aad wax yar intaas yar taa sheekaysana dhahay okay ani waxa jooga wadankan waxa dhahay couple of days kamaradeedana waa haysta wax yar ka duuba saa u storygaaga afka ugu sheegtid si dadku arkaan say u jeedi karta marka hore wuxuu yiri haye kadib wuxuu yiri may waa cabsanaa ma rabi inay sharciiga imisa inay idilaan kuwan Saudiiga ani kadib isoo wuxuu aad iyo aad ugu faraxsan inay sii daysid u sheegtid international community dibaatadii haysato sheekaysi kaas ku timid sax filinkaas oo kooban ayaanu daawadeen inoo wadaagayna sheekadii dhexmartay ninka dhalinyarada ee dalka Saudiiga ku dhashay ee ku cadiiban halkaas ee sharci wanaagsan aan ku lahayn danihiisa iyo goolka nolosha uu leeyahayna aan gaari karin maadaama uusan haysanin sharci weyn oo ku shaqeysto daawashow Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh and welcome to Medina Saudi Arabia. This is the first leg of the tour for the Somali Kick Nation edition and we are currently in Saudi Arabia with Abdul Aziz. Abdul Aziz Ahmed is a football player in Saudi Arabia. Now we'll be following his journey and documenting him throughout Medina, so stay tuned. My parents, they moved from Somaliland to Saudi Arabia, exactly from Hargeisa, because of the war, and they really worked out from us, for me and for my family. I'm really lucky for have them, mashallah. So I went to the school, it was difficult a bit from the beginning, but alhamdulillah, new experience to me, to be honest, but it was cool, and I'm doing good with it. I'm having nice friends from school, Saudians also, and not Saudians, but alhamdulillah, it's the way I born here. It's a part of me, this place is taking part of me. It's place of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, so it's a part of me. Like I have like acting like them, but not also I got like being a real Somali, but I born here. But alhamdulillah, from the beginning I was talking Somali, but I can speak Arabic much better than Somali, but I'm still learning, I'm still doing, because I'm from Saudi Arabia. Graduating from high school 2 years ago, I didn't find a job because, you know, there's a reason you're not Saudi Arabian to have a job here and stuff. It's kind of hard, but finally I'm still finding a job. But also my hobby is playing football, to be good football, like a great Muslim player. I want to become a football player, to be honest. Playing out of Saudi Arabia, because it's hard, and playing in Saudi Arabia because you are not a Saudi, you're not Saudi. So the problem is trying to go to play out of Saudi Arabia, and I went to Ansar club once. I played for them 11 months, I think, yeah, and they kicked me out because I'm not Saudi. That's sad. I know that's sad, but you know, that's life. I went to another club called Ahad. I played for them 7 months, and the same reason. The reason is I'm not Saudi. So I'm trying hard, playing hard, believing my dream, still working hard, playing hard. Alhamdulillah, I'm doing good. I got trophies. And in my school, I got 2012 and 2013 and 14 the best player. Mashallah. So I'm doing good. Alhamdulillah. Aziz, how are you? I'm doing good. MashaAllah. Alhamdulillah. Are you good? Alhamdulillah. Very good? Yes. Very nice. Very good. Very nice. So, would you like to tell us something about yourself? My name is Abdul Aziz Ahmed. I'm 20 years old. I've been playing football maybe for 16 years. Yeah. And I went to the club
call it Ansar. I played for them maybe 11 months, yeah, exactly, and they kicked me out. That's sad, I know, but I went to the Alaba club, call it Ahad. I played for them 7 months at the same reason is kicked me out because I'm not Saudi Arabian. And that's sad, I know. Even when I find a job, I just graduated from high school from 2 years ago, and I couldn't find a job because it's hard. Because, you know, I'm not Saudi, so that's hard. When I was young, I was thinking that this is my city. Like, it's forever, I'm going to stay here forever, you know. And when I grow up, I realized that I'm wasting my time in Saudi Arabia. Because I've been loving football since I was 8 years old, till now. I got once the best player in the whole city in Medina in 2012, in my school twice, which is 2013 and 2014. And mashallah, I'm doing good, alhamdulillah, so yeah. What happened yesterday? And tell me about Somalic Ignition. Man, to be honest with you, it was unbelievable, brilliant moments in my life, to be honest. 45 minutes was perfect, mashallah. Because I couldn't imagine that I'm going to meet you one day. Me? Zach Salad? Yes, Zach Salad. Exactly. SubhanAllah. Oh my God. So it was like... Can you tell my friends who take me for granted in London about this? MashaAllah. Brilliant. Thank you. MashaAllah. Barakallah. You know, it was amazing to meet you too, man. Finally, I met Zach Salad. That's what I'm talking about. I want to be Mufasa. inta badan dadku waxay ka sheekeeyaan ama la soo bandhigaa ama lagu hadalhayaa siyaasadda iyo isqabqabsiga waxaana la iloobaa danta guud iyo arrimaha dhabta ee dhalinyarada iyo ummadda Soomaalida haysa filinkaas gaaban oo liban uu ka sameeyey ninka dhalinyarada cabdiciise ku cadiban ee sacuudiga waxay ka mid tahay waxyaalaha arrimaha bulshadu maaragta dhabarta u ah in dadka dhibaatooyinka haysata lagu soo bandhigo iyo weliba horumarka dhalinyarada soomaaliyeed iyo dadka ummadda Soomaalida oo meel kasoo joogaan ilaa ninka dhalinyarada la kulantay filinkaas ka samaysay dabcan wuxuu ku faraxsanaa kulankiinu aad ugu faraxsanaa ingiriis wuu ka hadlayay sacuudiguna joogay dad badan waxay mararka qaarkood u maleeyaan dhulalka carabta joogta inaadan af qalaad baran karanin carabi keliya aad taqaanin maxay kula filibdin af ingiriiska wada hadashaan ya wallahi runtii first asaga waxaa saa isdhahaya wuxuu ku faraxsanaa inuu af ingiriis ugula hadlo because ingiriiska ka yimid balaakiin run ahaan af soomaaliga ku hadlaya maasha allah luqad carabigiisana waxa waaye maasha allah and that's why we were accident and wuxuu ahaa dhalinyarada oo ifirsatay show Somali Kick Nation or YouTube app the shit night back in 2014 hadana wili still you know so meshas igala soo xariiray and then fursad wanaagsan aniga iyo hadina asaga barto wallahi masha Allah wa gartay and dhalinyaro fara badan ayaa inta faraha inta badan aan afkooda hooyo aan baranin ama sa aan ku faaranin ama TV-yada Soomaalida aan ku xirnayn taasina waxay keenaysaa inay dhaqankoodii iyo afkoodii ka tagaan oo dad qalaad ay daawadaan sidee baad is leedahay maadaama in dhalinyaro aad tahay daa'irta Soomaaliyeed ee Ingiriiska Yurub Mareykanka meelaha kala duwan joogta TV-yada Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida inay ku xirmaan oo aysan dhaqankoodii ka cararin qeyla intee leed beelaad maasha allah hortaba aad iyo aad umahadsantaa su'aashaan inay weydiisay kus waa su'aal oo aad iyo aad u culus oo aysan dad badan jeclayn inay ka hadlaan mase aysan rutin runa uga hadlaan dhalinyarada dhibaatadan maysan keenin dhibaatada waxaa keenay TV networks-ka runtii daanay sheego waxay u keentay dhibaatadan because dhalinyarada TV networks oo Soomaalida haddii ay daartaan wax oo ayaka oo dan ka helayaan ma ku jirto wax oo ayaka muuqaalkooda fashionkooda heesahooda stylekooda contentkooda educationkooda literacygooda everything oo ayaka dhalinyaro ah
oo hip ah oo cool ah kuma jiraan TV-yada Soomaalida mostly waxay u badan yihiin targeted demographic good inuu yahay dadka waalidka waaweynka carruurta dhalay mase waalidkood oo ka sii weyn ayay kana masha Allah ayay u wanaagsan tahay inay raadiyaha oo usif baad dhahay oo noqday TV hadda laakiin dhalinyarada waxay u baahan yihiin wax cusub ay kana fiirsadaan hadaysan space oo loo sameeyay in TV networks kan inay ay ka space sameysanayaan inay waalidinta iyo TV-yashan ogaadaan oo ay hagartay aad baad tahay hagartay aan dhalinyarada Soomaalida waxay TV-da ugu xirmay la yihiin aan in badan oo kamida waxay ka dhex arki la yihiin waxa iyaga noloshooda quseeya aan si kala daan u dhaho TV-da waxa ku batay odayaal anigoo kala faraxyaal dhalinyaradu faraxyaasho ma jecla marka saas awgeed waxa muuda inuu gaab weyn halkaas ku jiro waana daruuri aan warbaahinta Soomaaliyeed inay da'yartaas ay u sameeyso fursad ay fikradahooda aragtidooda ku soo bandhigtaan waalidkuna ay aqbalaan inaysan ubadkan meelahan ku koraya aysan nagu fikir ahayn nagu aragti aysan ahayn waxyaalo badan nooga duwan yihiin waxyaalahaas mararka qaarkood dhaqankeenna iyo diinteenna ayay dhibaato ku yihiin laakiin haddii aan fursad loo siin oon laga hadlinin waxay keenaysaa inay la dhuuntaan ama meelo xun ay la aadaan hadhowtana ay dhibaato kala kulmaan xilli aan waxba laga qaban karinna waalidkii uu baraarugo fursad aanu siino aanu ka doodno afkooda ha ku hadlaan haddii la yidhaahdo Soomaali maxay ugu hadli waayeen mararka qaarkood inaysan taasi dhiiro gelinin bay keenaysaa oo taalantigooda iyo fikirkooda aysan ku soo bandhiginin marka waanu soo dhoweyneynaa in la isku dhexo qoosho inay mararka qaarkood wanaagsan tahay si ay fursad u helaan wa hagaag dhawaan khadadka telefoonada ayaan u gudbi doonaa balse markaan aan dib ugu noqono video aan isleeyahay marka hore Liibaan ka warayso dabadeedna aan idiin soo bandhigi doono Liibaan waxaa iiga warantaa network la yiraahdo wada muxuu ku saabsan yahay su-aal wanaagsan ay weydiisay hadda waxaa ka hadlaynay market mase space ee dhalinyarada oo ay kusoo bandhigi karaan talentskoodii iyo wixii ay ka jecel yihiin inay fiirsadaan waa taas waxay wada networks tahay wada networks waxaa sameeyey wiil dhalinyara oo la dhaho Mo Cali oo director ah filmmaker ah oo ingiriiska mashaallah meel weyn ka gaaray oo asagii iyo familygiisi waxay sameeyeen network iyo communitygiisa oo target gareynaya Somali demographica dhalinyaro badan oo very talented oo ingiriiska iyo maraykanka iyo adduunka kale wada joogaan oo magacyaashooda waaweyn yihiin aa ka qayb jiro networkga so maxamed wuu ila soo xiriiray wuxuu fiirsaday laba episode oo youtube channelkay ku jirtay oo la dhaho the roundup asu wuxuu yiri afartan episode baa jeclaalahay inaad samaysid si aa ugu soo bandhigo channelka oo wada maasha allah waa dhameeyey episodeyaashii wasax wuu commission gareey networkiisa soo daayay wada networks alxamdulillah hadda wuxuu laga daawo karaa www.wadanetworks.com appka baa download garee kartaa on your iOS or also on your Apple Play Store and then you pay $6.99 waxa waa subscription service masha Allah so subscription service kaas baa naga daawo kartaa waxaana ku jiraan dad badan oo dhalinyara oo also no TV-yashooda iyo show-yashooda soo bandhigi karaan waxaa kamid ah cooking show also fitness also comedy iyo also adeeg kuwa ku saabsan self-help oo dumarka xataa iyo asoo caruurta marka waa network weyn oo Soomaalida dhalinyarada isugu timaado sax so sidee dhalinyaradaas faraha badan oo Soomaalida oo fikradoodii soo bandhigaya iyo dadka anaga iyo generationka naga waaweyn see la isugu soo dhaweyn karaa iyadoo laga faa'iideysanayo wada network iyo meelaha kale la midka sax hortuba waxa wanaagsanaa lahayd waalidiinta dan inay first gatan subscription taleefanka saa cabar ku jira ka hormaray hal meel no problem and hello khas taleefanka assalamu alaykum fala hada xil badan ku hayni ka go'ay raal hada fadlan nagu soo celiya insha Allah fursad aan siinna akwaad shan liba wado sax waxa dhay lahay waalidiinta iyo dhalinyarada inay subscription ka iibsadaan oo $6.99 markaas waxay fiirsan karaan dhalinyarada showyaashooda markaas waalidku waxay arki karaan dhalinyaradu waxay jecel yihiin markaas TV networks ka xataa kale waxay fiirsan karaan waxay arki karaan dhalinyaradu waxay jecel yihiin markaas waxaa isdhahayaa dhaqankii iyo Soomaaliga oo rasmi ahay inuu soo noqon karo hadda aniga maasha Allah waxaa liga cusub meel oo la dhaho London Modest Fashion Week dhaqankii Soomaaliga rabo inaa gashto laakiin ma rabin macwiis inaa taas ka xirto ma ku aado so waxaa ka dhigtay sidii cigaalkii madaxa ahaan ugu xirtay waana ku baxay soo markay dadkii arkeen anigoo sito Moroccan qamiskaygii iyo macwiis madax ku xirtay tartan UK that is fashion you know so waa soo cusboonaysiiyey macwiistii a new way soo geliyay so masha Allah taasna way wanaagsan tahay dad badan arkayaan waxay dhahayo dhaqankii ayaa bedeshay balakiin waxa waa new age nolosha cusub la qabsada nolosha cusub ha sabab
waqtiga saaxiibyal ee meel kasta dunida ka joogtaan dhalinyaradu waxay doonayaan inay meel ka soo baxaan oo gool tiigsadaan qof walbana wax uu asagu gaar ugu fiican yahay jirta iyo haybad uu ilaahay siiyo oon cidi aysan ka qaadi karaynin haybadaas inuu qofka hibadaas inuu ilaahay qofka la jaanqaado aada bay wanaagsan tahay ilaahayna uu dariiqa wanaagsan ku hagaajiyo khadka taleefonka alow calaykum salaam wala soo dhowo walaale codkaaga kor u yaro qaadado raalle magaca caisha xagee joogtaa walaale kor yaro hadal fadlaado raalle ya Coventry okay soo dhowo barnaamijka waa la socotay soo dhowo maxaa jeceshada tiraa walaal walaal waxaan wiilka weydiinaa si aanu la xiriiri karnaa waxyaaladan uu sheegayo lambarada laga xiri karaa mise loola xiriiri karaa haddana awlaada ku xidhiidhinahay caisha codkaaga aada uu gaabiya walaalay waxaan ku yidhi sidee ula xiriir maa inaad tiri waa maqla lakin wixii ka dambeeya ma maqal awlaada sen isugu xiriirin karnaa oon iyaka lambarkooga uga qaadan karnaa oon dhexdooda aan isku bari lahayn walaal khadku yar caisha leer ma fahanta okay waxaan u maleynaa inaad tiri codkaaga igu gaaban waxa laga yaaba xaggeena farsamo inay tahay raalli noqo ama xaggaaga ay tahay ma garan karo waxaad tiri sidee la isugu xiri karaa idinku ugu xirmi kartaan liibaan iyo gruubkiisa si dhalinyarada isugu xirtaan saan dhalinyarada ugu xirin lahayn awlaadan haysan saan ugu xirin lahayn okay good khadku yaro jir liibaan xagee lagaa helaa sidan iskula keensoo xiraa sidaa isku xiriirmi kartaa maasha allah horta programmada wadda waxaa ka fiirsan kartaa www.wadanetworks.com oo appka ka heli kartaa tvga iyo osoo telefoonkaaga oo wadda networks ee meeshaasa programska dan ka daawa kartaa aniga personally haddaa rabtid inaad isoo raadsatid waxaad tegi kartaa instagram at mr zack salad meeshaasa maasha allah communicationkeyg uu ku badan yahay sax aya caisha waa fahanta umaleyna waxaag caisha qadkoo ka baadaa baadsantay waxaa malayna jawaab fiican heshay halo caisha waan ku jiraa walaal ha instagramka layga helaa buu ku yiri amase wather network baa layga helaa wuxuu ku yiri instagramka iga helaysaa zack salad instagramka daayar si fiican buu yaqaanaa zack salad hadday ku qoraan markii wuu soo baxayaa dhanka kalena waxaa naga heli kartaa buu yiri wather network oo appka aada download garaysan kartid google baan ku rajeyna waa maadsanta adiga recommentary waxaagaag taasoo caisha ahayd adiga maskaxdaada maxaa ka guuxaya qaladka telefoonka ayaa idiin furan insha allah waxaagaag liibaan waxaa rabnaa inaan markaan soo dayno videoga saddexaadan ugu talagalnay wuxuu ku saabsan yahay arrin muhiimad gaara leh da-yar fara badan oo soomaaliya ayaa midi wax ku disha ayagu wax dilaan ama marka qaarkood ayagaa la dilay intasaan u aragnay oo kale nasiib daro kamdan dhowaan waxaa ka dhacday laba wiil soomaaliya nagu dilay dadkii ka qayb galay baan ku jiray waalidiintooda qaar ka mida wareysika la yeeshay waa heartbreaking arrin aada u foolxun oo naxdin la weeyey aanu jecel nahay inay dadka dhalinyarada soomaaliyeed ay ka waantoomaan waalidiintuna ay fahmaan dhibaatada dhalinyarada haysata filinkan saddexaad oo soo socda wuxuu kusaabsan yahay arrinta knife crime soo dhowo maxaa kugu kalifay maxaa kugu dhaliyey inaad arrintaa ka hadashay hortaba london isla degannahay as you said maasha allah waa aragtay dhalinyarada badankooda soomaalida waxay ku dhimanayaan xabado mase midi isgelinayaan meerkeena london sadiqan waa aragtay soo uga dhawaaqay inuu kahortagiisa dhibaato badan ayn ku noqotay not only just community but also hooyooyinka soomaaliyeed oo arkayan wiilashooda mase gabdhahooda ku dhimanayaan midiyaal iyo xabado so wallaahi showgan soo bandhigay waxaa ugu talagalay inaa dhalinyarada oo soo ogeysiiyo inay dhibaatadan ay jirto ayakana ku waana qaataan ee u arkaan si ee kahortag walaalahood saaxiibadood hadday arkaan inay dagaal kuwa islagalayaan uu qof uu u qaadan karo midi qof kale inay isku dayaan inay ka joojiyaan mase inay dhex galaan dhibaatadaas ayaka oo ayakana is-ilaalinaya inaysan dhibaata aysan ku gaarin so taas waa arrin culus so taasa waay showga qaybta ugu qaatay aan sameeyay pop fox sax waa ka videogaas uu liibaan ka hadlayo kuna saabsan dilalka foosha xun dhalinyarada soomaaliyeed markaas ku dhaca magaalada london iyo nawaaxigeeda maraykanka sidoo kale way canada waa ognahay inay isjoogtaan oo xabada isku furaan mar walbaba ama ayagaba gacmo ka gardaran ay dilaan say doontoba haahaato daawashow aan waa ka video
A young man by the name of Mahad was stabbed to death at a warehouse party in Park Royal. At an event called West Wednesday, the individual was stabbed to death in the early hours. Members of Somali Twitter sent out condolences to his family and friends. Waleed Goodlocks released a statement. I mean, he says, "I wanted to begin by giving my sincerest condolences to the family of the brother who passed away in the early hours of the morning. Around 250 people attended the event yesterday around 2:50 a.m. The event would have finished at 3 a.m. Numerous fights started happening. Loads of people hijacked the event from the outside." He goes on to say, "Just to clarify, I am a promoter for the event. However, all security issues are not my responsibility. I was assured by the owners of the event that the venue, that a high level of security would keep the premise safe for the night and that ID checks would be taking place. Whilst the brawl occurred, I was stabbed in the face," he says, "whilst helping someone who was heavily outnumbered from being attacked." He goes on to say, "Currently, I am a broken man, and at the moment, I am in deep shock, and I need closure till I recover. Anyone who saw what happened, please help the police in any way that they can." This just adds on to the number of young men being stabbed in the capital, with the Mayor of London pledging to input hundreds and thousands of pounds into campaigns that are targeting young people to prevent knife crime from happening. My name is Zach Salad, and this is The Roundup. أجاك أن لمن أن فينكاس وذا نتورك أتصور بنكتي أن وحكاها الله وارغني مركا ديبو يكتيد أن مثل هذا هاي لأن يرضو وحي أباهن تهي داد أيها الله فهمي إن الله اللان مركا قاركو نوارد كيسان لغيسانين لكن لأن يرضو كلا لغيسان وانا اكسان حنوسن هدي لا يراد صح ارتبا وانا اكسان تهي ارتبا اني وعاد حو امسنا هاي دلن يراد مكي كوريان والدك كلي قود ميسن مكورنويان كميونيتي كورنايان حديث قفك يسكو اهل مسابركو اهل مسابتكو اهل مسادركو اهل ولي حشمو يا احترام اولاد هاي سو وانا اكسان تهي اوسو دلن يراد كلا او اسكو كميونيتي قود اسكو سومالي هاي اهلا مس اهان ان اس عويان سو هدي اركان قف او بيهيفير كود مس a lot of problems or arkayan whether it's social whether it's health wise mental health there's a lot of things that is kahadlin important why in a community is khirna shuhud inu bato ani mashallah as you know ha kiliga ah walidka ani dalen mashallah so dalen yara marka arko oo somali ah oo ay isfahanno walaalahay oo kale noqdan so mashallah wa taswi wanaagsan intahay dad badan masuul isaran oo aniga way diisanin oo ay walaalkii balakin ina xasuusinaysa horta buko in aniga bin aadan ahay bal also ay xasuusinaysa dad kale inay jiraan oo ana kana fiirsanoyaan duunkan aku kurono so caawinaad u baahan yihiin dadka ana kana caawinaad u baahanahay marka waa give and take sax exactly mustaqbalka maxaad jeceshahay kor inaad sameysid oo aad islaadahay hadda summer time baa lagu jiraa xilli dadka soo baxaya way activity badan baa jirta summer time kan waxaad rabtaa inaad sameysid ma jirta in short term MashaAllah, I was just coming off of Instagram, people were asking questions and stuff. Everyone was like, 15 like people were messaging me, get married, you need to get married, get married, you need to get married. I'm like, yo, ya khalay, mashaAllah. So, mostly I work, shaqa badana itala, subhanAllah. Documentary I was there for almost 2 years, mashaAllah, or tahriba kusafsan. Or I didn't wheel ka Saudi America jogo, or iwa halifta ina kahadlo. So taas ba wadaa oo arin culus ah waxaan wadaa oo soo filmo badan ba sameeynaa hadda filin ba dhameystirnay oo Ali Naji director ka yahay oo Samir producer ka tahay oo filinka ku saabsan guur funny enough so taasna insha Allah summer ka soo baxdo Soomaali badan way fiirsanayaan which is good mashallah and also with the networks most importantly with the networks waxa waa channel oo dhalinyaradeena noo taagan oo anaka show yaasheena soo daayaan oo dad badan oo magac iyo muqaal leh ku jiraan oo also ay kana fan base haystaan so you can look forward to inshallah agartay filmanta hadda asmaanisan kan hadda shaqti calaji oo director ka yahay ee guur ku saabsan maxad isleedeen dhalinyarada Soomaalida ka baran karaan mashallah wax badan qof kasta boo nolosha waxay ka bartaan waxay ay ka rabaan inay ka bartaan mid labaad waxa waaye waxay ka baran karaan inay jiraan dad badan oo Soomaali ah oo karti badan leh because the whole cast waxa waaye Soomaali every single member on that film is Somali, the director, producer,
even our catering team Somalia hay so waxay ku tusaysaa dad badan Soomaali ah in sha Allah taas Cali Naaji ina soo wareysan waaye ina u soo wacno waaye dhahanin no imaaw anaka markaasna interview greysid insha Allah okay good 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 wa hagaa kala soo telefoon daa guud hello hello assalamu alaykum wa alaykum soo dhaw walaal wa dabaha walaalo waxaan rabaa inaan wiil Liban la xariiro halkeenka la xariiraa Liban aan solo Liban waxa Allah baa waxa igala soo xariiri karta Instagram Mr. Zack Salad mise email ay soo diri karta zacksalad@gmail.com ma maqlaad okay number key inta ma kasi day kari sama ma number key tag sidin at fadlan markala waxa ugu celisa meesha laga soo xiriiri karo Instagram at Mr. Zack Salad ugu naxsa meesha laga soo xiriiri karo mise wada networks ba taa tagti daa ee heli karta agarti waa ma qashto ma oran hello adoo boqortane walaal ma sheegi masha Allah barbalayn bal haa insha Allah agarti aad u mahadsan tahay thank you qayb qaadashada had kale hadaan fursad siino hello hello assalamu alaykum alaykum assalaam walaal soo dhaw wa mahadsan tahay oo mahadsan tahay bunyo barnaamijka uu diin aad baan u helay amaad baan ugu faraxsanahay allah ku farxiyo magaca walaalo magacay maxamed walaal haye maxamed soo dhaw waxa joogtaa ee idinka ku joogaa akhi waxa soo dhaw weeyaa maxad jecel islaamahay horta barnaamijka dad heesid ama barnaamijyo noocan oo kale ah ee da'yarta ama ummada Soomaaliyeed aad ugu dhiirigelinaysa oo aad ugu faraxsanahay akhi waa soo dhaaf halkay ilaahayna miisaan xasanad ku saaro aamiin ku yahay ee akhi yarqad ninkan dhalinyarada isagana hawl wanaagsan ayuu wadaa ee waana maanta halka ay Soomaali aan wax leeyahay ay Soomaali ka jabtay maanta qurbaha waa dhalinyarada weeyaan bogta waxaana loo baahan yahay in dhalinyarada wax la qabto haddii ay community-yadu tahay haddii masaajidadu tahay anigu waxaan aaminsanahay haddii community Soomaaliye tahay ama ay masaajid masaajidadu tahay waa waxaan u aasaasnaa horta waa dhalinyarada because dadkeena waa weyn oo wax saar oo dhibo maanta inagu waxba kulmi jiro waa garti kuwii markaa aanu aasaasnay ama dhulka loo furay ee aan dhaqaale iyo wax walba gelinay waxaan aaminsanahay inay ka maqan yihiin dhulkii hala isweydiiya markaa dadka waaweyn ha isweydiiyaan waadid ha isweydiiyaan dhulkii aan hamigeen lahaa inaan ubadkeena ku soo xareyno sababta ay uga maqan yihiin maxay tahay waa fikirtega marka maxamed adigu halka maxaad aragtaa adigu laftigaagu aabaa fikirtega daciifka wey anigu hadda wadda Canada joogtay ingiriiska hadda standard iyo barbaan joogaa yurub kalena waa ka imiday meeshaan ka imiday anigoon magacaabayn haddana waxaan aaminsanahay labadaa sanadka iyo markaas inaan joogo wax badan baanay dhaydhay haddii community soomaaliyeed oo furan tahay haddii masaajido soomaaliyeed oo kharash badan ama dhaqaale badan ay dadka soomaalidu iyo waalidiin soomaaliyeed ay geliyeen ay tahay iyo akhi waxaan aaminsanahay halkii aan ka imiday halkan difference badan baa u dhexeeya dhalinyarada banaanka joogta ee dadkii waaweyn ee masaajidda iska dhex fadhiyaan ee iska sheekaysanayaan ay weliba xataa layaab marmar ay dhici karta saan dareensanahay in dhalinyarada laga riixo meesha akhi alfada loo furo waa garti dhalinyarada ha la soo dhaweeyo ha la dhageysto ha la soo galaan oo ha noqdaan dhalinyaradu meel ay leeyihiin waa inay dareemaan in meesha ay ugu leeyihiin meesha ay marti ku yihiin markaar ay banaanka u baxayaan ku kale ayaa soo dhaweysanaya oo gacanta ku qabanaya agarsi aad iyo aad u mahadsantahay maxamed warkaagu waa cad yahay allah ku kalaamay qayb qaadashadaada iyo daawashadaada hadalkaaga waxaa ka muuqda qiiro iyo dareen aad doonayso da'yartaas inay ku badbaado hidaayada ilaahay baa hayay laakiin community-ga soomaaliyeed iyo waalidiintuba inay roolkooda ciyaaraan waa daruuri weeyaan si da'yarta waqti loo siiyo liban gabagabadii iyo guraanidkii ku sii dhownahay maxad kula dardaarmaysaa dadka soomaaliyeed ku daawanaya ma dunida faa'iida jooga gaar ahaan da'yarta iyo waalidiintaba maasha hortaba waxaa sheegi lahay dhalinyarada inay yihiin dhalinyaro oo adduunkan beri ee ay ka leeyihiin taasna ay tahay wax anaka markastana tusno u sheegna ay tahay anig dhalinyaro ma ihi dhalinyarana usii sheego mafahsantahay so taas waxay tahay wax oo anaka mas-uuliyadna saaran ay tahay
oo gurigi ay ku soo kori lahayeen mise meeshii dulki ay ku soo lahayeen inaan u dhisno waalidkeen say anaga noogu sii dhisina ayagana u sii dhisno hadda dad badan oo ficiga caruur haysta maasha allah caruurtaasna noloshii ay ku soo korinayeen mise adduunyada ay ku soo korinayeen waa adduunyo oo xaalkeed ilaahay ogyahay soo taasna waxay keenaysaa inaan anagana mas-uuliyad sii culus ah sii qaadno because waxaa ilaalinoonaa dhaqankeeni iyo waxaa ilaalinoonaa mid subxaana allah diinteena that is the most important part so taas haddaa halgankaasi aan ku jirno caruurteedu waxay u baahan yihiin facility inay ayakii ahaadaan themselves but also inay ogaadaan adduunkan inuusan ahayn adduunka kale talefka u dambeeya haddaan qaadano hallow hallow ahla wasahlan soo dhowo walaal magaca aadan baa layihahda aadan soo dhowo maxaa jeceshanaa tiraadeed manaka qadkan ku jira cabdixafiid baa xalaal lahay ha walaal soo dhowo aadan cabdixafiid walaal barnaamijkaaga aad baa u daawanayaa allah u karaameeyo waxaan kala soo lahay horta marka hore london waxaan ahaa dhalinyarada ku nool UK wado aadan wado adaxfidni maqlaysaa raadiyaha igu dhawaa sorry askaabi si fiican baan kuu maqlaa tv iska baktiya lala soco insha allah u ku maqla aadan ahay ahay marka walaalow liban arrinta horta uu ku guda jiro aad baan u taageerayaa sababtoo ah maamaha soomaaliyeed baa waxay ahayd gacmo wada jir bay horta wax ku gooyaan dhalinyarada soomaaliyeed especially kuwa hadda UK jooga iyo kuwa maraykan jooga iyo kuwa canada joogaba dhibaato fara badan ba horta carada ka jirto dhibaatadaas waxaa looga bixi karaa in horta midka midka kalaba inuu soo dhaweeyo gacmo wada jir bay wax ku wada gooyaan haddii horta la sii meel youth public or club camal oo kale la furo oo la yihaahda ishaag dhalinyaradii sida special oo kale ninkii ka horreeyo kale siduu ka dhawaajinayo kale masaajidyadii oo kale dhalinyarada way ku yar tahay laakiin dhalinyarada inta fiican oo haldoor oo waxgarad kale hadday masaajidkii ay galaan ay dhahaan macnaha intii kaloo dambaysan oo macnaha isha ku jirto waxyaalaha xunxunna way soo raacayaan oo waxay noqonahayaan dad may maqlaysaa si fiican dadku dayasho mudan bay noqonayaan daday ku daydaan haystay noqonayaan waxay noqonahayaan marka ha marka dadku waxay noqonahayaan dad vision dheer leh oo bulshadaas wanaagsan inta wanaagsan wax ay qabanayaan la qabanayo waxaa sidoo kale niyo dhibaatada jirta waxa waaye ee dhibaatada keenayo ee habacsanaan iyo kala daasanaan iyo tafaraaruq iyo kala madax kala duwanaasho iyo waxyaala fara badan baa jiro marka waxaas dhan waxaa looga bixi karaa in kaliid markaas kusoo wada daro in dhalinyarada basic loo sameeyo especially basic qaabka loogu samayn karo waxa waaye in la wacyigeliyo oo meesha ay joogaan u badan yihiin especially oo kale sida westig oo kale north westig oo kale eastig oo kale group group la sameeyo kabacdi guddi la dhiso guddigaas iyada markay la dhisona la wacyi geliyo la yiraahdo bil heblaya ama saddex bilood kabacdi dhalinyarada umadda dhalinyarada soomaaliyeed wiilal iyo gabdhaba ha lahaadaane la yiraahdo la wacyigelinta iyada kasoo qayb gala oo xilfad loo sameeyo oo wixii wanaagsan oo markaas iyada umadda dan ugu jirta iyagana dan ugu jirtay fiijirkooda iyo aayahooda dambana isha looga wada talinayo in loo baxo si wada guntan oo macnaha ishee kaliya laaba oo walaaltinimo ah wa garta aadan wax la iska saxo aadan aad waa maadsan tahay qayb qaadashada walaalkay uu ku mahadcelinaa waqtiga oo eryanaya awgeed baan soo koobaya aad waa maadsan tahay intaas ayuu barnaamijkii caawa noogaga dhan yahay arrimaha bulshada oo aanu ku wareysanaynay liibaan cagmadhige oo si fiican utaqaanaan ama zack salad ha utaqaanaan salad mise salaad they call it salad salad magaca waxa waaye salaad salaad okay cala kulli xaal siday doontaba ahaatee magaca doontaba utaqaanid sharaf bay noo ahayd aqoontiisa iyo dadaalka uu hayo halkan ku koray intaan kusoo la ekaaday jaamacad kaga baxay dadaal fara badan haya haddana doonaya inuu dadkiisii wacyigeliya afkiisii hooyana ku hadlaya kii qalaadna markuu u baahdo ku hadlaya doonaya inay da-yarta soomaaliyeed wacyigeliyaan siaysan dhaqankoodii iyo diintoodii midnaba uga tegenin waa daruuri da-yartu inay hesho meel ay ra'yigoodii fikradahooda kusoo gudbiyaan dadka waaweynna ay dhageystaan si ay ogaadaan meesha dhibaatadu ka jirto iyo meesha ay ilmahaagu ku wanaagsan yihiin si aada ugu taageertid ay goolkooda iyo riyadoodana ay u gaaraan waxaan u mahad celinayaa barnaamijkan intii caawa nagala qayb qaadatay iyo inta daawanaysa dunida daafaheeda joogtaba waan idiin mahad celinaya sidoo kale waxaan u mahad celinayaa axmed daahir afaara oo satellite-ka noo haya waxaan jeclo kale inaan u mahad celiyo cabdixakiin fiqi oo barnaamijka noo farsameynayay waxaan jeclo kale inuu mahad celiyo liibaan cagmadhige aad iyo aad baa mahadsan tahay allah ku karaameeyo dadaal badan bahaysa
أنا عبد الحفيظ محمود جامع يا إذا نسوا السيني أنت كانوا كلا ديبو كل مدونه وليو قبلني. السلام عليكم ورحمة الله.